السلام عليكم أصحابي كسر dhawaad madbaxa Muna maanta waxaan la qaybsanayaa sharaab yar oo durayga ama hargabka aad ugu fiican insha Allah oo Ilaahay biidni Allah nagu caafimaad siinayo oo aad u wanaagsan si yar oo fududna waad u samaynaysaa xoogaan waad samaysan kartaa talaagada gashan kartaa ma sha Allah Allahumma baarik daawasho wacan بسم الله الأسطات maanta dhawaan idin sheegay waxyaabaha wadka waan jeclahay garanaysid kan aniga soo iibsaday kan yarna daba quruxdiisa anigoo kale oo nooy maalintii xabaashida masaa ku arnaysaa ku soo qad qaadanaysa alaab iyo bad iyo kii malabka alxamdulillah I love these things anyway waxaan sameynaynaa sharaab yar oo insha Allah u fiican dhaxanta waa soo gashay marka hargab iyo duray badan baa jira ilaahay muslimiinta caafiya Allahumma shfi مرضى المسلمين يا رب العالمين اللهم اشفينا واشفي مرضى المسلمين امين لها marka insha Allah let's go on bilaabina waxaan hayaa xabad liin dhanaan iyo xabad liin macaana iyo waxaan ku darayaa xabad sinjibiila oo isku yareen ka badan kartaa turmeric na ku dar kartaa doonaysid akaan kuma darayo turmeric waxa weeye huruuda insha Allah so let's go marka ugu horeysa waxaan diirka ka qaadayaa sinjibiisheena yar aragtay sida diirka looga qaado laakiin waan ka qaadayaa insha Allah ana midi baan kaga qaadi karaa xataa so why not midida laakiin wax badan bay qaadaysaa garanaysaa ana diirkan ka qaadayaa insha Allah sinjibiishi markaan diirka ka qaaday aan arkayna yaraatayo laba ayaan ka dhigay insha Allah bismillah liintana diirkan ka qaadayna laftigeeda insha Allah liinteeni waan jarjaraynaa liin dhanaantii lafaha marka hore ka saarayaa inkastoo mashiinku aan filayo inuu shiidayo laakiin doonaya inaan jabiyo so waan ka saarayaa insha Allah bismillah jarjaraynaa laf yar baa halkaa ku jirta ka saar mid kalena soo baxay waxaan ku darayaa mashiinka waxaan rabaa biyaha yar xataa inay ku darsamaan markaa wada dar iminkana waxaan ka saaraynaa diirkan ka qaadaynaa liin macaantii insha Allah waan jarjaraynaa bismillah ku rid halkaas tak liin macaanta waan jeclahay anigu iyada pure inaan cabo biyaha yarna waan doonayaa markaas waxaan ku darayaa malgacad yar oo ah maxaa lagu yiraahdaa cinnamon powder qorofal shiidan kadibna waxaan ku daraynaa malabkeeni so bismillah let's go gacanteedii ka qarini mar labaad geli let's go ma sha Allah baalkan waxaan soo iibsaday inaan inta yar ku xaysiiyo ka sheekay waan shiidaynaa imika bismillah kaas hadaan ku soo dhaweeyo ma sha Allah ayaan ku sadana okay nice walaaq reed sunshine halkaan aan ku soo shubtay tare maalmihi af Soomaali ma garanay ice cube tray oo ka talaagada lagu rido barafka lagu sameeyo intaas baraf cad baan ku daayay intaan halkaan ku shubayaa intay deeqdo insha Allah اوبس نكون بديه بسم الله
ما شاء الله waad ka yaabi doontiin ku yara badbadiyey saasaa fiican stop nice ما شاء الله talaagadan dabcan gelinayaa intay baraf noqonayso kadibna waynu tusayaa sidaad u isticmaalaysiin insha allah wakaas ما شاء الله talaagadan gelinayaa dabcan intay baraf noqonayaan insha allah بسم الله وكان وانكسر صاري تلاقدي سوي إنك حبة بان صارنا يا وطاس ما شاء الله حاكو جرته وسنجبيشي لينتي لين هكا كريد بيا كرول بانكو شوينا بسم الله وهذا لاقسة كل هذا سمك كبهش ما شاء الله واحد هاي 16 شراب إن شاء الله وإذا مرضت فهو يشفين لا عفماتك هيا لكن لا يوحي الدلالة خذوا حذركم يا أسباب إلى الله معنا إلهينا ومسبب الأسباب لكن وكاس حبدا ساتشم اسكو سينيسا ما شاء الله اللهم بارك إن شاء الله عافمات بس كهيسا تامة تلاقي دا تكوري ديسا مربقفكي إلهي هرب نقوم كياني يدوري حنونه وباهدا يا سو صارنا يدك كوريدنا إن شاء الله كورا مارنتاس اللهم بارك سو فكري وناكسن معه بسم الله وكاس بسم الله dhanaankii iyo sinjibiishi baa kala dhamaysta qofka doonaya dhow malabiro ku darsan karaa dusha malabiro dabiiciyana waaban hayaan ku daraya insha allah dan doono laakiin very nice ma sha allah allahumma barik bisixa laafiya